السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhammaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay adduunka kaga sugan yihiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaat ayaan leeyahay meel walba oo adduunka kaga sugan tihiin waxaad ku soo dhawaataan duqbilow kablow faarax macuukii ka yara bashir balla mataaleen xasan gore saaxib kiis qarasho diriskiis ku noola u rawna garsey ku saaha jaab ka jallatay macal shuuriye barnaamij weyn shanta abaab qorri een ummada Soomaaliyeed dhamaantiin hooyo aabo adeer abti saaxiib iyo mucaarad iyo muhaafadba dhamaantiin waan idin wada salaamayaa meel walba oo adduunka kaga sugan een waa waaski duqbilow ahaa een duqbilow waa muwaadin Soomaaliyeed een aad wada garanaysaan waa muwaadin calankiisa Soomaaliyeed aad iyo aad u jecel waa muwaadin inay Soomaaliya hagaagto aad iyo aad u jecel waa muwaadin dalkiisa Soomaaliyeed ee 30 sano dagaalka sokeeyay ku jirtay ee dagaalka sokeeyay ka baxaan ma sha Allah ariga duqbilowe ummada Soomaaliyeed aad iyo aad bay taqaana waxaan ahaa muwaadin dawladda hadda jirta aad iyo aad u taageero waxaan ahaa nin aad iyo aad ula dhacsan waxaan ahaa nin markuu live-ka Facebook soo galo yiraahdo gar iyo gardaraba dawladda uu hoggaamiyo farmaajo iyo dawladda hoggaamiyaan khayre nin gar iyo gardaraba garab taagan baan ahay dad dhig jiray waag horad ee fikirka asaga waa bedelay sanadda 2020 markay bilaabatay fikirkii hore ee aan dawladda ka qabay baan wax badan ka bedelay ma sha Allah een dawladda Soomaaliyeed laba xaqiiq karo waxyaabo badan bay qabatay dawladda Soomaaliyeed waxyaabo badan oo looga baahnaa ma aysan qaban okay anoo duqbilowe sanadan markay bilaabatay 2020ga waxaa la soo galay Facebook iyo baraha bulshada waxaan la imid fikirkii la iga bartay horey fikir ka duwan oo ah inaan dawladdi aan taageeri jiray aan taageeradi kala noqday oo aan dawladdi hadda mucaaradayo oo dhaliisha dawladda aan banaanka soo dhigay dad badan bay la yaab ku noqotay dad badan baan soo dhaweeyay dad badan baan garanaysaa su'aalo badan iswaydiinaya caawa halkan waxaan idinka xaqabtiraya su'aalaha badan ee madaxiina ka guuxayo dawladda ee Soomaaliya ee hadda uu hoggaamiyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeere ummada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inay maamulka uu Farmaajo hoggaamiyo inuu yahay administration shalay yimid barina tagi doono een Soomaaliyara een way jiri doontaa horey bay u soo jirtay haddana way jiri doontaa kumanaan kun boqolaal kun oo sano oo soo socoto caruurteena caruurtay si dhalaan kuway si dhalaan baa dhaxli doona Soomaaliya ma sha Allah okay ummada Soomaaliyeed een igama aysan baran inaan anoo duqbilowe aan mucaarad noqdo ummada Soomaaliyeed waxay iga baratay mar walba inaan taageerayay farmaajo khayr okay ahyar yaan garaysaa baraha bulshada iyo social media idin la qabatsiinaya xaalad ahaan iyo qaab ahaan qaab ku shaqeeyo saacadan iyo waqtigan a video ga daawanaysid ku shalayto aniga aan isku xisbiga ahayn ama aniga itaageerayay maanta waa shakhsiyan aniga mucaarad bay u yihiin sababtoo wixii aan shalay soo taageeray aniga fikir ahaan waa ka noqday dad badan oo Soomaaliyeedna way taageerayaan waa soo dhaweynayaan ma sha Allah fikirkayga xalaasha taasi waa social media iyo caadiisi dhaqankiisa aad iyo aad okay ummada magaraysa ummad walba ama society walba aan noocaasay inay qaarna magaraysa waxa cusub ay soo dhaweeyaan qaarna ay ka hor yimaadaan aad iyo aad aad baan soo dhaweynayaa qoryaha cusub ee page-kayga ku soo biiray ama YouTube-kayga ku soo biiray ee fikirkayga cusub soo dhaweynaya aad iyo aad baan mahadsantiin qoliyi hore wada shaqeynayna saaxiibaha ahayn ee qaarkood iga hor yimid qaarkoodna ay taageero ayagana aad baan soo dhaweynayaa fikirkooda waa ku ixtiraamaya okay dawladda farmaajo ee aan saddex sana in la inta ku taageeray ee aan garab taagna sababaha aan ugu hor imid baan hal iyo labo idin babayaanaya insha Allah haddu ila yiraahdo farmaajo waagi la doortay ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto habeen iyo maalin baan u taagneen oo u ooneynay taariikh bay ahayd aan la xaqiiqi karin farmaajo ummada Soomaaliyeed quluubteeda wuxuu ku hantay inuu yahay nin wadani ah farmaajo ummada Soomaaliyeed quluubteeda wuxuu ku qaatay inuu yahay nin cadawga ummada Soomaaliyeed ka dhici doon farmaajo quluubta ummada Soomaaliyeed wuxuu ku qaatay in cadawga Itoobiya ee Soomaaliya muddo dheer faraha kula jiray inuu magaraysaa geed cad inooga xiri doono ayuu ummada Soomaaliyeed quluubteeda ku xigtay intaas oo dhan dadkii la dhacay dadkii aad iyo aad u soo dhaweeyay baan ka mid ahaa oo duqbilowbay ma sha Allah arrimo qurux badan bay ahaayeen qudbado qurux badan bay ahaayeen
waxay ahaayeen waxyaabo quluubtanada iyo qalbiganaga soo jiitay ee hooyo walba Soomaaliyeedna qalbigeeda soo jiitay aabo walba Soomaaliyeedna qalbigiisa soo jiitay muwaddani walba Soomaaliyeedna qalbigiisa soo jiitay okay waayihii u horeysay waqtiyada u horeysay ee lama xaqiri karo farmaajo dardartii uu dowladda Soomaaliya ku waday waxay ahayd wax wanaagsan oo qurux badan bay gabra laga saaray waa soo dhaweynayna tigreegii garaysay faraha kulli dil Soomaaliya ayaa laga saaray waa soo dhaweynayna okay Ethiopia waxaa la yiri way isbedeshay ee amirka u sareeya Ethiopia kaliya isbedelay laakiin Ethiopia dastuurkeedii ayay wali ku shaqeynaysaa ciidankeedii ayay wali ku shaqeynaysaa policy-ga arrimaha dibadda ama arrimaha geeska Afrika ee u qoraa 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano hadda kor iyo wali Ethiopia ku shaqeynaysaa okay sababaha aniga ay bedelay ee farmaajii dawladdiisa oo hore maadaba aan hadda la galaya farmaajo Ethiopia buu wuxuu ku weeraray magaalada la yiraahdo Baydhabo farmaajo Ethiopian iyo ciidamada Ethiopian ciidamada Ethiopia ka raalo ciidamada Ethiopia ka ayuu wuxuu ku weeraray Kismaayo waa suurtagal weys laakiin magaalada Baydhabo hooyo Soomaaliyeed aabo Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed baa lagu dilay aad iyo aad aniga duqbalo we yes way hore waa taageeri jiray yes way hore taa wala dhacsanaa yes laakiin qaab aan ku sii taageero ama qaab aniga aan ku sii wato hawsheeda waan arkay way markaan arkay in Baydhabo Ethiopia lagu weeraray Kismaayo Ethiopia lagu weeraray Ethiopianka shalayta Ethiopian naceebnimadii aan ku taageernay farmaajo shalayto asagoo Ethiopia waa walaalaheen in oranayo asagoo Ethiopia intuu tago dagaalkii saba ragii axmaarada ahaa ee ku dhamaaday ee meedadkoodii qabriyadoodii fiyoora saare waxa soo dhan markay quluubtii ku soo noqnoqdeen ee aan qalbigayga xisaabiyay in wadaniyadeedii iyo Soomaalnimadeedii iyo damiirkaygan xisaabiyay waa fariistay waxaan idin sidan kuma fiyoobaan oo duqbalow yes wareysiyo badan oo bixiyay baan arinta ku sheegay anoo live ku jirana waa sheegay haddana dib baan ku cilinaya waxaan isweydiiyay shalayto ninkii Ethiopian ka nacbaa in anagu taageernay aaway waxaan idin magaraysay ninkii shalay wadaniga ahaa in anagu taageernay aaway waxyaabaha sudanka isweydiiyey ee aan maskaxdeeda dib ugu soo celceliyay ee waxyaabo kale to aniga suukay biirsaday aan magaraysay maskaxdeeda ka shaqeysiyay waxa ii soo baxday in meeshan khiyaano qaran ay ka socoto cid walba oo taageertay macalaaniga duqbilowe khiyaano qaran inaan ku jirno ayaa ii soo baxday okay qodobka labaad ee farmaajoga horimid waxa weeye iyo dadkaas ku hareereysan ila taliyashiisa okay Soomaaliya waa 4.5 ummadda Soomaaliyeed waxa weeye markuu dagaalka sokeeyay dhacay ee dawladdi burburtay ee dadkii kala carreen ee ummadda Soomaaliyeed ee kala shakisay waxa weeye beesha caalamka qorshe u dajisay waxay tiri Soomaali halay sokeeyo Soomaali markii la sokeeyay waxay ku heshiyeen wax la yiraahdo 4.5 awood qaybsi macnaheedu uu yahay qabaailada Soomaaliyeed ee oo Soomaaliyeed ay kala koobantay isu yimaadaan in la gorfeeyo in la yiraahdo qaabkee ku heshiinaa qaabkeen waxa uu qaybsanaa yaa 4.5 ummada loogu keenay Soomaaliyeed sidii baa lagu kala qaatay Hiblow Reehebel Cid Hebel qabiil Hebel inta ha kala qaataan baa la yiri Masha Allah okay anoo duqbilowe markaan leeyahay waa la isxiray markaan leeyahay aqligayga ma joogin markaan leeyahay miirkayga ma joogin waa nadiif fasiraya si wanaagsan oo qurux badan bay ku fasiray waa qodobka labaad ee farmaajo horim okay taageero badan baan social media oga sameeyay farmaajo dad badan oo Soomaaliyeed ba taageeray inkastoo saladihii koobaad iyo kii labaad lagu kala dhaqaaqo lagu kala tagay haddana intii soo hartay ee taageerada u sii muujinaysay iyo aniga markaas fiirnay 80% inta farmaajo social media ku taageeraysa ama group sameysay ama magaraysay aniga ila soo xariiraysay waxay noqdeen hal reer waxaan ka waayay hal qof oo kale oo Soomaaliyeed oo deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ka soo jeeda ka waayay Puntland baan ka waayay Koonfur Galbeed baan ka waayay Jubaland baan ka waayay Galmudug baan ka waayay Hirshabeelland ka waayay dawladda maamul goboleed muxuu ahaay maamul goboleed ee dawladda iskeed ugu dhawaaqday Soomaaliland baan ka waayay intaas oo dhan baan ka waayay waxaan arkay farmaajo dadka ku reerka farmaajo dadka asaga ugu xigo dadkay family isla yihiin ee qabiil markii liira Soomaali isku qabiilkiin kaliya inay taageereen anigana dhex taaganahay waxa aan ku sheekaysanayna ay tahay in aniga meeshan ka soo jeeday deegaan ahaan ee Jubaland ahayd ee Kismaayo ahayd in weer lagu qaado in farmaajo la amaano in Axmed oo aniga marna abtigeeyo waalidkeeyo marna adeerkeeyo oo aniga dad igu xigo inay inaan aniga la caayo oo aan la aflagaadeeyo oo ay magaraysay aan ka dhigo inaan magac iyo ismaamus iyo sharaf aan ku leen Soomaaliya
واش ويديانا دقبلو وحاني this is not right أرنتن أرن سحن ما yes أرن سحن ما هكويري أرن معناها قفك الصومالي إيا موادنك إيا قفك الدمير كلا ديقل وقادن كرب ما هانير I need to figure out that's what أني قد شيخ إيجي علماء إيجي شيء إن أنا نقول إرادة what is wrong with me ما أنا قد قلدن خويا ذي iy eddaday iy habartay iy arxankaygi iy dadkaygi ya diyaaradii laga cun qabtay taqiisho dadkaygi arxankaygi eelkaygi diyaaradii laga cun qabtay umushaydi baad isku magaraysaa isku baxayso oo dhiglaan u dhimanayso daawadii suurtinta iyo daawadii dhig joojinta ismaayna soo gashay waa loo diiday okay jubbaland waxa ka kooban tahay saddex gobol waa gado jubada hoose iyo jubada dhexe gado oo farmaajo family ahaan reerkiisu ay degan yihiin diyaaradaha waa u fasaxayn garbaharay bay ka dagaayaan irbadii dhig joojinta la geynayaa waxaa la geynayaa caanihii baa la geynayaa waxaa la geynayaa saliidii baa la geynayaa dadkii baa laga qaadayaa meeshay dooneen bay u safrayaan degan ahaan meesha aniga ka soo jeedo ama tuulo ahaan meesha aniga ka soo jeedo degmo doorashada waa qooqaani afmadow iyo dhoobleway diyaaradihii waa laga cun qabateeyay irbadihii dhig joojinta waa loo diiday falembooyinkii waa loo diiday inay dad ka soo baxaanna waa loo diiday okay halkaa markay taaganta halkaa marayso yaa asxaabtan anigu dowladda isla taageeraynay ee aan dowladda u nacamleynaynay taageeraynay boqolkiiba sideeta farmaajo kuwa ku qoys bay noqdeen waxaan ka waayay muwaadin kale oo soomaaliyeed ama muwaadin kale oo soomaaliyeed oo soomaalinimo arrinta ku taageeraya waa waayay okay sababaha marka arrinta kalifta waxaa weeye farmaajo markii la doortay waa taageernay ummadda soomaaliyeed jawhara joogto saylaca joogto hargeysaha joogto burcaha joogto garowaha joogto boosaasaha joogto baydhabaha joogto diinsoorha joogto afmadow iyo qooqaaniha joogto waa la taageeray farmaajo iigiya ka dhacday ummaddu markay xaqiiqda ogaadeen ummaddu markay barteen farmaajaha saxda ummaddu markay ogaadeen dawladdan inay tahay dawlad aan magaraysaaye rajadii loo qabay aysan sameeyin ummaddu markay ogaatay iyo taageerada kala noqdeen waxaa noqotay ummaddu Soomaaliyeed inay u bataan oo aadaan dadka ummaddu Soomaaliyeed badbaadinay dhinacooda inay aadaan dadka ummaddu Soomaaliyeed badbaadinay inay dhinacooda aadaan sababta Soomaali waa 4.5 waa awood qayb shwee ummaddu Soomaaliyeed power sharing ba Soomaali dawladdu loogu soo dhisay ummadda Soomaaliyeed markay arkeen ninkan inuusan ahayn ninkii lagu hami weynaa ama lagu rajo weynaa inuusan ahayn markay ogaadeen iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay in deegaanada iyo gobolada dalka Soomaaliya in la badbaadiyo Soomaaliland haday noqoto inay dadkooda badbaadiyaan Puntland haday noqoto inay dadkooda badbaadiyaan Galmudug haday noqoto inay dadkooda badbaadiyaan haday Jubbaland noqoto iyo dadkiiga saxsanaa inay Jubbaland iyo dadkooda iyo maatiyadooda badbaadiyaan sababaha keenay waa farmaajo shalayta Itoobiya ka waa nafca farmaajo shalayta cadawga ummada Soomaaliyeed bayda ka qabanayaa bulha farmaajo wuxuu lahaa shalayta dalkanaga iyo ciidanada dhulkanaga cirkaasay marayaan maxaa dhacay markuu ummadu maxay arkeen anigu aan arki waayo waxa weeye in ummada Soomaaliyeed arkeen farmaajo oo dakadii ummada Soomaaliyeed siinaya Itoobiya ummada Soomaaliyeed waxay aragtay farmaajihii shalayta lahaa Itoobiya waa cadaw walaalka ka dhigaray ummadda Soomaaliyeed waxay aragtay farmaajihii shalayto wadamada dariska faragelinta nagu hayo ee magaraysa dalkana ku soo xad gudbayo waxa weeye go'aan ba ka gaareena laha oo dal shisheeye intuu soo kaxaystay arrimaha naga gudaha faraha asaga u geliyo yiri ii weerar kismaayo ii axmed madow ii weerar ummaddu markay intaas arkeen bay carray anigu dabiirkayga waa hooseeyay anigu yes arbacada waxba la sameeyaa ana duqbulowe hooyaday oo la dilayo adeerkay oo laga dhigayo inaan Soomaaliya maamuus ku lahayn eedaday oo loo diiday daawada dhig joojinta in loo geeyo deegaankii tuulada ka soo jeeday oo cun qabatay lagu hayo yaan farmaajo u shubcinay I feel it that time inaan sixirnahay waxaan dareemay inaahay inaan dhig lahayn waxaan dareemay inaahay nin u sixiran u jibaysan gruubkan aan hadda ka soo sheekeynay isku soo dudub ilaahay baa caafimaad ka bixiyo ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed ka badbaadin doona farmaajo ilaahay baa ariga i garadsiiyey the right time waqtiga saxda ahayd inaan taa wadaado oo taa quraan isu saaro maantana ummadda Soomaaliyeed arrinta u sheegayo leeyahay shalayto farmaajo waa saxsanaa yes wanaag badan buu inoo sheegay yes laakiin farmaajo maanta markuu baydhabo ku weeraray Itoobiyaanka markuu kismaayo Itoobiyaanka ku weeraray markii uu magaraysaaye dalkanaga u ogolaaday inay dal shisheeye faragelin ku sameeyaan wadoogtiin inay kiin ugu haysato
waad la socotaan keya nagu haysto muwaadin walba oo Soomaali muwaadin walba oo Soomaaliyeedna arinta waa la socdaa keya oo 3 jeer 4 jeer muddo ka badan dib u dhigtay dacwada badda Soomaaliya waxaan ognahay idaacadaha ka sheegay shaqaabka doonta keya u hadlaysa madaxweynaha Soomaaliya maalintii dacwada dib loo dhigay muddo yar kadib wuxuu yimid magaalada Nairobi wuxuu la kulmay uhuru la kulmay umada Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in diyaaradaha wajeer soo mara laga joojin doono Nairobi toos uga soo degdiran umada Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu soo noqdo okay wa inta Kenya ay Soomaali u qoratay weey umada Soomaaliyeed looma sheegin fiiri umada Soomaaliyeed looma sheegin waxa ay Soomaaliya u ogolaatay Kenya looma sheegin idaacadaha ka maqleyna jaraa'idyada ka akhrisanayna taga siyaasiinta Soomaalida oo dhanba ka hadlay waa ignore gareyn xaaliga lagu qasbay MC Cabdiraxmaan Shukur MC Cumar Cabdirashiid MC Sheikh Shariif Hadduu hadlay MC Kaab C is over we saw the mat no yes dowladda waa jeclayn yes ma jecla qof in dhaliil laga sheego siyaasiinta you're right because of I'm a social media activist aqbalo social media activist iyo idaacaduhu way kala duwan yihiin waataan baa rabaa ummada Soomaalida faad idaacadaha wala tafatiraya macnaha ma analyze garay karaa shakhsi siyaasi laakiin anagu markaa dawladda taageerada ama qaabka social media loo isticmaalo waxa weey inaadoo siyaasi hadda ay daawanayo inaan aan ku analyze garayaan intaada raadi khalad kaaga raadi siyaasiga Soomaaliya taa uu ka carra waa sababta Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh Maxamuud Cumar Cabdirashiid rag badan oo siyaasiin media inay dawladda dhaliilaan oga dhubanayeen laakiin sofar waa soo dhamaad ilaa xaqay tus ilaa xaqay darish dalkaygan jecla is right maxalliga dadciyaani imaraad ba dalka magaraysaa la wareegay adhaam shukur badi buqad waxaaba noocaan loo sheegay waa galaya dhageysho madaxweynaha markuu keenay yimid wuxuu keenay uu ogolaa waxa keenay Soomaali uu ogolaatay loo sheegay laakiin Soomaali wuxuu keenay uu ogolaatay in loo sheegto male maxaaniga lagu qasbo cidi ka hadashay AMC siyaasiga isku dayo inuu magaraysaa arintaas soo hadal qaado waxa la yiri cunaha ku dhig ma dhacaysaa kuuraan duqbulo dagaalkaan nabadii nolol aniga muddo 4 bilood buu soo socday hadaa ogtihiin iyo yar baan uga gabsaray xaqqa ilaahay ba yar yar itus dagaysho hadalkayga aad u dhigisho hadalkayga si wanaagsan oo qurux badan u dhig si wanaagsan oo fiican oo qurux badan muwaadin Soomaali wadaawareysa si fiican u dhigisho yaa lagu lugoon yaa lagu marin habaabin dawladda khiyaana qaran ay ku jirtaa wallahi oo billahi talaa khiyaana qaran oo cad oo cad oo la qari karin bay ku jirtaa maray qalbi dhagax dhiibto mar badanadii khiyaana la galiyo oo ilaa hadda cidka walaa walaa wariji cidka hadlaysa male dagaysh qalbi dhagax bay dawladda dhiibtay baydaba lagu weeraray garay saaciidamay Itoobiyaan kismaayo oo dhul Soomaaliyeeda inta ciidamada Itoobiya la soo diray yaa lagu weeraray waaga shicirna waa shacab tumiyano duqbulo dhegeyso waxyaabahaasoo dhan bay dowladda maxay ku qarnaysay marka duqbulo hadda lacag baa siinaa duqbulo lacag baa hadda qaadi lacagti baa laga jiraa no way muwaadin dalkiisa jeclaabana muwaadin umadiisa iyo dowladdiisa iyo ciidiisa iyo calankiisa jeclaabana laakiin si khaldan baad iga faa'iideysateen yes si khaldan farmaajo khayr yes si khaldan oo aan wanaagsaneyn baad iga faa'iideysateen aniga iyo kuwa kale hadda indhaha u duuban yihiin laakiin inta badan boqolkiiba 80 ummada Soomaaliyeed xaqiiqda ogaadeen qaladkaana waa mar hore ka laabteen ninka ugu dambeeyay waa aniga fiiri badeeni waa loo aamusay waay farmaajo intuu shir jaraa'id qabto ummada u hor yimid muxuu sheegay waa Kenya markii uu yimid ee Nairobi uu yimid ee uu la hadlay uhuru uu la kulmay muxuu dhiibay waxa ay waxaas ee waxa ay waxaaba ku wada hadal no way qof hadlay mare waaga jibeysnaawe adhaab shukur ba ku mashquul yaa ku mashquul le Cumar Cabdirashiid ba ku mashquul waa muwaadini Soomaaliyeed wey dalka u soo shaqeeyay meesha maanta dalka u joogayga soo gaarsii salaad la wareegtaadi yes khair salaad la wareegt farmaajo salaad la wareegt hol ba soo socod Xasan Kacabsi ya Xasan Sheekh Maxamuud Kacabsi feel ba di soo direena sam no it's not we saw the mat dowladda khiyaana qaran oo cad bay ku jirtaa oo wallahi aan la qarin karin bay ku jirtaa maray qalbi dhagax dhiibtay ciidamada Itoobiyaan lagu weeraray baydhabo ciidamada Itoobiyaan Kismaayo lagu qabsaday rabay dagaysho badeen Soomaaliyeed xafidullah xasan sheekh maxamuud ilaahay xafid igaartiisa ilaahay gaddu wuxuu aan ninka badanada maxkamada geeyay wey fiiri badanada ninki maxkamada geeyay xasan sheekh maxamuud waa xagay maraysaa maanta dibba loo socoliyo juun juun car ha dhacda uu kaas heshiis uu saa la gaaray
إلا شجع ملرب لكن دقبلو إلىها إنديه أفرج إلىها باب مجرس عاف مات شيء وكسر علنا يبدا الصومالي وأنا كيرنا برناك كيرنا يشيس كرالك قري كيا يقاب كل ولا شيء برناك يبانيسا والسياسة تعيش هذا لويش آه واجب بيسين أنت حقا مجرس إلهي توصل مرة ركض قاعد برتن واجب بيسين هذا ياد بوجب بيسين أنت أشجعي حقيقي عبد الرحمن شكور إثيوبيان ومدي بالمواطن الصومالي عبد الرحمن عبد شكور بدل الصومالي كان ينتو لكل مي مجرد شيء دبلوما دقن عبد الرحمن عبد شكور مجرد شيء تو إذا ما إثيوبيان شوقاتي بيدا بكم مصور عبد الرحمن عبد شكور إنه أنت إذا ما إثيوبيان شوقاتي بيدا بكم مير كم مير أنت أشجعي عبد الرشيد مجرد شيء عمر عبد الرشيد مصمين أحمد محمد إسلام مصمين سعيد عبد الله الدنيم مصمين دقيشو قدر با هوست لغوطا او دقالب بحينيش او لغو ايذيي او باش عالمك اجراء ايذيذا واوين باش عالمك ايكو ايذيين ان مقررسا قرح يدي بوصا سكن عي ايذا كدب بيش لان قدر با هوست لغوطا ايو مقررسا صاحبك فاد ياسين ووناك سنتا امارات انت دعي نو I don't believe that we don't believe امارات ان او مقررسا دعي دل كنك عندما نلغمت نات عكرو ويسور دمات برباقاندا دي لفذين جري إيقاف كدر ويسور دمات إمارات إيقادر إشكمدوي دانا هاي سوماليا السياسة أهال إكلايين لبضو إشكمدوي نو قدر إنه وناك سلاتو إمارات نحمات أنا أمام مليناي مأمي سن أرنتا يد أوكي تصالح إمارات وحلقو إذينا يا إني حلو حالفونا يسنرتي أوكي يا دارن يا دار القوة ضدك الصوماليات ولش دل يرى الصوماليات عارفين يو إجرون ك 2022 World Cup كلو عيارة يو لقو بهدلي عوسك كبير يا دار ولش ندي الصوماليات مجرد سنتي قدر لجيي فيري قدر لجيي سيدي مجرد سيد سيدي بنغلاديش كا مجرد سيد باكستانيين تا سيدي مجرد سيد لقو دردلي لقو دلي لقو بهدلي حقوق ضد لقو نصنا يا قدر يا در تبحوش قادر يسو يتدد نونو لتي قادرتي عوسك قرومة كوب بيريش يا در وحادر تدد كيغا ويلا شايدا لليارت هيدا قادر يسي كود ليسو اميت كودان اندب لو سعيني تاسع در عبد الرحمن مخلدنو عمر عبد الرشيد مخلدنو احمد محمد اسلام مخلدنو سعيد عبد الله الدريم مخلدنو إنتا سو موادن أو سو ماليات أو سياسيين أو حقو لدلكن مخلطن مدعي كرتينو فرماجو إتوبيان أولي بي موادن سو ماليات أو دلكي سو سو دقال لبي أو سو داوع مي إنو إتوبيان أولي بي إتوبيان إتو أولي بو أو أكاقتو إتوبيان كونا تلمامينو أرقق حساء كاسا خيانة قرى كجرو فرماجو وادن وحا خيانة قرى كجرو نكا يتو عيدة ما إتوبيانا شوقة تبايدة بو هو يوي كيغة كدلي ولاشا إذا كدلي عروطة إذا كدلي ميت كودة مقرر شاية كارا إتوبيان كلمرة كاسا خيانة قرى كجرو مدعين تاريق لحال شيخ محمود بامدحويد نوصوها شيخ شريف بامدحويد نوصوها مدعين إتوبيان نقو صويران مدعين إنه هو يوصو ماليد كارا إتوبيان كمريان مدعين إنه بدا ينظم مقرر شاية كي يهشيس كورا قرات فرماجو قدو قبيل هان ميشو كسو جيدوي ما شيقيو لكن هو قبيل هان ميشو كسو جيدوي بحوش مي جبادة هوسانة مقرن جبادة دحانة مقل قدو أبار تركي قدد قدد قرائش كرير كاين يوير العقب وديبي عيدما مقرر شاية كرير وقلو دحلقا كيني بميشو كسو دابليا بحوش مي أجم هذين أن قبصرنا كسمايو انت أنا حوكو كيقدع أن حوكو قبصرنا كسمايو ودريم وين ودريم وفرماج وكدريم كرينيوي حقيقة نبت ومدى الصوماليين نبت يوكتها ومدى الصوماليين هذه يدبر السلامية وواسك تقبلوها نعميش هو يضي يا بهي يددك يقول لعزوريري ومقرر يسايل لتكوري وهو يضي دي جوجنت لغا جوجي يرمدي دي جوجنت فلين بدي لغا قوستي هنا فرماج أسين نعم ليا أساقو أو خيانة غرا كجر ومدى الصوماليين نعفش باودي سنة يميلو بالتأديد كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته